wardegdeg ah oo muqdisho naga soo gaaraya askari ka tirsan ciidamada dowladda soomaaliya ayaa askar kale ku laayay xerada nacnac oo ku taala degmada wadajir ee gobolka banaadir warar kala duwan oo horudhac ah ayaa laga helayaa sida ay wax u jiraan halkaas waxaa ka dhacay fal argagax leh kidib markii askari ka tirsan ciidanka xoogga dalka gaar ahaan guutada loo yaqaano khaalid bin weliid uu halkaasi ku dilay saddex askari mid kalena uu dhaawacay isagiina la dila haddaba siday dhacdaas u dhacday ayaan rabaa inaan kula wadaago xogihii ugu dambeeyey xidigaha tube ayaa kuusoo gudbinaya muuqaalkan asxaabtada inaad la sii wadaagto ayaan rajeynayaa askarta la laayeyna aad u daceyso iyo dhammaan ummadda soomaaliyeedba caawa oo ah habeennimo ay sii baxayso jimco sabtina ay soo galayso taariikhduna ay ku beegan tahay kowda bisha maarso labada kun iyo afar iyo labaatanka waxaa muqdisho gelinkii dambe ee maanta abaaray shantii galabnimo iyo qatar daqiiqada ah la warinayaa in askari ka tirsan ciidamada dowladda soomaaliya uu askar kale ku laayey xerada nacnac oo ku taala degmada wadajir ee gobolka banaadir askariga laayey askarta kale ayaa la, la sheegay in ay ka wada tirsan yihiin dhammaan askarta is-dishay dhinaca eguutada loo yaqaano khaalid bin waliid oo ka mid ah ciidamadii dhowaan loo tababaray dowladda federaalk soomaaliya ee la dagaalanka al-shabaab loo diyaariyey wararka hordhaca waxay sheegayaan saddex askari in ay geeriyoodeen saddexdaas askarina uu dilay askarigan markii dambena askarigan isaga la dilay uuna jiro askari kale oo dhaawac halisa uu soo gaaray oo cisbitaal loola cararay wadarta guud ee dhimashada waa afar dhimashoa iyo hal dhaawac ah waxaana ku jira ninkii falkan geystay dad goobjoogayaalah oo ku jira xerada nacnac ayaa waxa ay sheegeen in tan iyo xalay muran xooggan uu ka dhexeeyey askartan askariga dhibaatadan geestayna uu isticmaalay waxyaabaha maanka dooriya taas oo keentay in uu qaato go-aan la xihiira inuu laayo saaxiibbadiisa dhammaan waxay ahaayeen unug ka tirsan unugyada loogu talagalay ammaanka xerada inay sugaan sida ay sheegayaan xogaha lagu kalsoon yahay waxaana la caddeeyey in xilligan gebi ahaanba xerada ay ka socdaan baaritaano xooggan oo ninkan jirkiisa la baarayo iyadoo taliyayaal katirsan ciidamada dowladda federaalk soomaaliya gaar ahaan guutada khaalid bin weliid ay halkan ku sugan yihiin arintan waxay ku soo beegantay xili ay feyjigan yihiin saraakiisha iyo dhammaan ciidamada dowladda federaalk soomaaliya ee xeryaha ku jira maxaa yeelay al-shabaab dad ay kusoo dhexdarsadeen ciidamada dowladda ayaa jira oo jaanis gaad ah oo haddii qore ay helaan laynaya ciidamada dowladda iyo saraakiishooda iyo dadka ajaaniibta ah ee la joogaba kfebraayo bishii aynu kasoo gudubnay askari ka tirsanaa ciidamada dawladda federaalka soomaaliya kuwa boliisia militaaro oo al-shabaab ka soo goostay hasa aatee al-shabaab si siyaasadeedsan ay ugu darsadeen ciidamada imaaraadka uu tababarayo ee boliisia militaaro ayaa laayey saraakiil ulculus oo ka tirsan xoogga dalka iyo weliba imaaraadka carabta oo maxamed mubaarak qayb uu ka ahaa dhammaanna dadkii halkaasi uu ku dilay masaajid ayay ku jireen in kastoo markii dambe isaga la toogtay tan iyo markaasi waxaa jiray feejignaan xooggan laakiin dhacdadan ilaayo iminka ma cada inay xiriir la leedahay argagixisannimo iyo in ay ku eg tahay wararka hordhaca ah ee sheegaya in askarigan uu daroogeysnaa sidaa daraaddeedna isaga iyo saaxiibadii oo tan iyo xaley khilaaf uu ka dhexeeyey ugu dambeyn uu goostay in uu laayo saaxiibadiisa dowladda federaalka soomaaliya siyaabo kala duwan ayay uga fakaraysaa in askartan daroogada isticmaalaysa ee bulshada dhibaateynaysa iyagana is-dhibaateynaya wax laga qabto maalin kastana askarta dhibaatooyinka geysta ee dilalka u badan waxaa la xaqiijiyaa in noocyada kala duwan ee daroogada ay isticmaalaan sida xashiishka qaadka sigaarka iyo waxyaabaha la midka ah taasi oo micneheedu ay tahay askariga marka uu dilka geysanayo haba yaraatee ma jirto in maskaxdiisu ay fadhido wxkusoo kordhanamuuqaaladeena dambe ayaankugu soo gudbin doonaa waa hagaag saaxibayaal waxaan rabaa inaan idinla wadaago war degdeg ah oo goordhow iga soo gaaray xerada nacnac ee ciidanka xooga dalka soomaaliya taas oo ku taala degmada wadajir ee gobolka banaaadir halkaas waxaa ka dhacay fal argagax leh kidib markii askari ka tirsan ciidanka xooga dalka gaar ahaan guutada loo yaqaano khaalid binu weliid uu halkaasi ku dilay saddex askari mid kalena uu dhaawacay isagiina la dila haddaba siday dhacdadaasi u dhacday ayaan rabaa inaan kula wadaago galabnimadii maanta saacaddu markay ahayd shantii iyo soddon daqiiqo wakhtiga magaalada muqdisho dhacdo xun ayaa waxay ka dhacday xerada nacnac degmada wada jir ee gobolka banaadir waxaa la sheegay in askari ka tirsan ciidanka xoogga dalka soomaaliya gaar ahaan guutada loo yaqaano khaalid bin waliid oo ah ciidan cusub oo dhowaan lagu soo tobabaray dalka dibaddiisa inuu halkaasi ku dilay saddex askari mid kalena u dhaawacay ninkaas ayaa ah ninka sawirkan iga gadaale aad ujeedaan isagiina hadda waa la toogtay oo ciidamadii goobta ku sugnaa ayaa dilay kadib markii uu askartaasi u laaya mid ka mid a askarta ayuu sidoo kale dhaawacay waxaana dhaawaciisa loola cararay oo la geeyey isbitaalka ciidanka xooga dalka ee magaalada muqdisho halkaas oo iminka lagu dabiibayo laguna tacaalayo xaaladiisa caafimaad haddaba askarigan maxaa ku kalifay inuu laayo askartaasi sida ay xaqiijinayaan ila xoog ogaala oo ka tirsan ciidanka xooga dalka soomaaliya oo qaarkood ku sugnaa xerada nacnac ee degmada wada jir ee gobolka banaadir waxaa la sheegay in askartan uu laayay iyo ninkan وتن يحل إيه يقول حي خلاف وحنا لا شيء إنك أسكرت الله يي استعمالي وحيابها ما إنك دورية سد أي شيء يعني ورك هلك أسك إيمانه يو كديبنا خلاف كأود يا راضي استجنوا وعبسنا وحور رصاص أود كجفر يحلمر سد أحد سنين وحنا شيء إن سد أحد سنين ودلي متك دعوة إيه هي أسكر جل دلي إيه دلاجها إن دمانتوا إيه دي ودجوجين هالجوب أو أي شقذا أو جوا ذا هالكاس أو أي إلالك هايين sida ay xaqiijinayaan saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka soomaaliya hadda gacanku dhiglihii isagana waa la dilay saddex askali ayuu noloshooda horay u dhaafiyay iyagana oo iminka geeriyooday halkaas oo meydadkooda weli ay yaallaan xerada nacnac ee degmada wadajir ee gobolka banaadir saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka soomaaliya ayaa la sheegay inay goobta tageen si loo soo baaro dhacdada haddii wax intaas dheeraad ka ah ay jiraan iminka ayayna ku sugan yihiin xerada baaritaanana ayaa socdo ku saabsan sida rasmiga ah ee dhacdadu ay u dhacday halka midkii dhaawac ahaa sidaan idin sheegay loola cararay isbitaalka ciidanka xooga dalka halkaas oo xaaladiisa caafimaad iminka lagula tacaalayo waa dhacdadii labaad oo muddo ka yar bil gudaheed ka dhacayso xero ciidamada xooga dalka soomaaliya ay leeyihiin waxaa la xasuustaa in muddohaatan laga joogo laba todobaad ka hor in xerada generaal gordon ee magaalada muqdisho in sidaasoo kale

halkaas oo qaarkoodna ay geeriyoodeen halka kuwo kalena ay ku dhaawacmeen weerarkaasi ugu dambeynna ninkaasi ka tirsanaa kooxda al-shabaab oo ay ciidamada kusoo dhex darteen ayaa ugu dambeyn isna lagu toogtay xerada sida maanta xerada nacnac ee degmada wadajir loogu toogtay midkii isna askarta halkaasi ku dila ma jirto faahfaahin intaasi ka badan oo la helayo hase yeeshee saraakiisha ciidanka xoogga dalku waxay sheegeen inay faafaahin rasmiga ka bixin doonaan dhacdada sida ay udhacday iyo wixii ka soo kordho intaba يدو أو وركو مربا مركا بيهين كوا إس سو طريو أنا هنا مر والبقية دقيقة كاستوحي ورر ايه كسو كرده ورر ككرد عليه حرة النعنع إدق ايه مده وده جير قبل ايه كان بنادر مر والبقية دقيقة كاستهلك يعني دو كلسه ايه وذاقيا إذا كنا إيش كوهاي بوجي جان أحمد سعيد أحمد آدي أتبقى مه سنتين ساحبال